Barlin, dalalka isku day inuu sii jiray heshiiska 2015 laga gaaray barnaamijkii nukliyeerka Iran ayaa isniintii isku raaceen inay wax ka qabtaan suurtagalnimada in Mareykanka lagu soo celiyo heshiiskaasi markuu jaayo Biden oo la wareegay xilka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa kula tiriyay Iran inaysan iska khasaarin fursadan ugu yeedhay markii ugu dambeysay. Dalalka xubnaha ka ah heshiiska ayaa markii ugu horeysay muddo sanado waxay shalay ku kulmeen qaab online ah xilli heshiiska ku jira. Waxa wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ugu yeedhay marxalad hooban taas oo ka dhalatay cadaadiska xoogan ee Mareykanka uu saaray Iran iyo xadgudubyada tahriin ay ku sameeyeen heshiiskaasi. Dalalkan oo kale ah Jarmalka, Faransi, Britain, China iyo waliba Ruushiya ayaa isku dayay heshiiskaasi inuu laga badiyo inuu ku burburo kadib markii madaxweynaha Donald Trump uu heshiiskiisa uga baxay sanadkii 2018. Saddexda dal ee reer Yurub oo heshiiska ku jira ayaa rajayn muujin isbeddelka maamul ee Washington uu Mareykanka dib u soo celiyo heshiiskan. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ayaa ugu horreyntii sheegay in rajo weyn ka qabo Mareykanka inuu dib ugu soo laabto heshiiskaasi oo la gaaray intuu ahaa madaxweyne ku xigeenka ee Mareykanka. Nicimo Cali Xirsi, Telefishinka Star.